أقول إسويدارسيغان أو مالمي لسودا في كسعودين مغالاد مغدشو أيا وحا لغها اللييي تيرك هرمارينتا دقالها إي قرشها إزبدل كقران إي لابوكن شاني لباتن لابوكن سغالي لباتن وحانا سوقة من قابسي وزارد قرشينتا مالغشيغا يهرمارينتا دقالها سوماليا وحانا قناندكا كسو قيبغالي وزيرو مسوليين كسعودين حفيزكا ريز الوزارها إيو قيبها كاليه إي هيدها الدولادا وحانا لغو برنيي هابكا دادجينتا هيكسيغا هرمارينتا دقالها الدلكا waxaan u jeedadii soo ay ahayd in la xoojiyo aqoonta iyo xirfadaha ka qaybgalayaasha si ay ugu guuleystaan hirgelinta qorshaha isbeddelka qaran ee soo socda tobarkan ayaa ah mid muhiim u ah kor u qaadista awoodaha iyo hufnaanta shaqada ee gudiyada ku hawlan horumarinta dhaqaalaha taasoo qayb ka ah dadaalada ballaaran ee lagu doonayo in lagu gaaro yoolka qorshaha isbeddelka qaran ee 2022-2029 ugu horeen munaasabada gunaanadka ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya sharaf bay noo tahay inaan maanta idinku soo dhaweyno hoolka mobit ee quruxda badan adinkoo laba casho maanta halkan looga shaqeynayay tiirkan dhaqaalaha ee aadka muhiim ku ah waxaan rabaa inaan bogaadiyo shaqada quruxda badan ee muuqata oo ay qabteen howlwadeennada NTP qaasatan bilarkan ama tiirka dhaqaalaha iyo howlwadeennada kale ee iyagana nagala socday ama nagala shaqeynaya hawshan ee xafiiska prime ministerka sidaad u jeedaan haddaad gadaashi naagtaan waxaad aragtaan presentationadii iyo howlihii tiimku ay hadda bilaabeen oo shaqo fiican oo maskax la tuujiyey ay halkaa ka muuqato waxaan rajaynaynaa inagoo raacayna hoggaanka iyo tilmaamaha xafiiska dalkan ugu sarreeya isagu markaa nagu hagay in laga guuro barnaamijkii ahaa qorsheynta ama NDP-ga National Development Plan-ka dhehe ee loo guuray National Transformational Plan. Midna waa horumarintii xagga, midna waa isbeddel. Marka horumarintii labadii la soo wada jeer ee shan sanadlaha ahayd ee NDP 8 iyo NDP 9 oo dowladdan hadda danqaray u gudubtay oo ay go'aansatay inay ka dhigto isbeddel qaran waa mid la soo dhaweeyey oo dhammaan wasaaradihii siday u dhantaha qaatay. halkan kuma soo koobi karo intaan marna sanad gudaheed isbeddelka cajaayibka leh dhibku naga maray khaasatan wasaaraddan qorsheynta waxaan dareemayaa waa markii la magacaabay agaaraheeda markii dowladdu ay go'aan ku gaartay in laga guuro qorshihii horumarintii qarnay hore ee sagaalaad ee loo guuro qorshaha isbeddelka qaran sidaan la soo wada soconana isbeddelsiisu waa wax adag change is always difficult bay dhahaan maanta haddii la yidhi xaafadan ka guur xaafadan kala guur gurigaa degan waxa arkaysaaba waxaadan garayn oo dhex yaalla in laga guuro meel kale loo guuro mar walba way adagta hayaanku mar walba wax fudud maaha waxbay nagu qaadatay laakiin alxamdulilah laysla qaaday ajandii laysla sadgareey maantana miraheed baan u jeednaa in finally ugu dambeyn aan gaarnay in laga shaqeeyo tiirarkii in wasaaradihii iyo hay-adihii ay quseyday ay ka wada shaqeeyaan in la iswaraysto la yidhaahdo xaggee baan uga dhaqaqnaa tiirkan dhaqaalaha dalkan maxaa u ah muhiimaddiisu maxay tahay xagga dhaqaalaha kobcinta hawsha mandate-ka wasaaradda intaabay tahay keliya laakiin innagu wax ma go'aamino waa shaqooyinka wasaaradaha bahwadaagta ay nahay iyo hay-adaha dowliga ee ka shaqeeya each pillar ama tiir walba ama tub walba ka shaqeeya waxa ay markaasi keenaan anaga coordinate garaynaa wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay in loo baahan yahay qorshe ka duwan qorshayaashii hore si loo dardargeliyo waxyaabaha hortabinta u leh dowladda economic pillar-ka inaa ka tahay tiimkii ka shaqeynaya qorshihiisa waa fursad aad iyo aad u fiican waa privilege gooni waxay u tahay qofkii fursad u hela waa dadka wasaaradaha ka socdo kala duwan
قرشه شنت سنة صعدت دلكنا وحك قراي وعربا إنا إذين بجاديو وعربا إنا إذين كدي رجليا سفر كهد أمبو بلاودي وغياس كرتين بيلر كان هد أمبو بلاودي شن بيل أو أن جيف يهرسش جرينا نصو صعدتو إن هبل إيمان لقى شقيان ربنا إن كجار سين ديسمبر إنه قرشه صباح ربنا قرشه هجلها دلكان أو قرشها إسبدل كقرنك أما ناشنال ترانسفورميشن بلانك قرشي دتكي جوشي سكالها دتكي أقانتي سيو وحترك قرشها أو يالندون كريدت كذي إشرفت هذا قادن لها أنت بعدين كواي أنا كواد لا مجا وزارة قرشين توعر ربع وزارة لها أنت جو أوردن إن إذا كم هاد عليو رول كأليدهين وعس خاص أوربع إن أقوم هاد عليو تيم كقبضة حفيز كريز الوزارة كصعدة oo markas taba ayagoo xafiisadoodii iyo shaqo ay u taalo intana nala joogo subaxdi ilaa ay galabta nala joogo shirka kale intana waxa isla joognay Mr. Kamal ee teamka economic asagana oo technical ka ah oo ayagana embedded ku ah ee shaqadan la qabanaayo wasaaradaha waxaan rabaa inaan idinku dhirigeliyo shaqooyinkan marka la qabanaayo dad kala duudun inaan loo soo dirin in dad hal group oo shaqada leh oo maalin kasta meeshii laga bilaabay meeshii ay mareysa la socoto إن لصوتنا أقاسمياش جود مهمة أوليهين أقاسمياش قرشين مهمة أوليهين دتكي لصوت توبرة إنتي بيجان إملاجي آذان مهمة جوني أوليهين دتكاس إن أنا لبده بدلين أو سجوكته أو سوقيب قشان أو مركز تو إلا إذين يرو مهمة أوليهين السكسس كبرنامج كان إن مركز تكوجرتان ذكري أحمد موسى تي في قشبة الله مغدشو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر و حواري سويه 20 ميجا بايت بير سكن اين لا سودان رسيفر اي كو جيران ان كبدن 4 كون او كانال 100 دقيقه او اه كو هذا البلاشه